labayo tobanka bisha Rabiicul Awwal oo ah maalinta uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee ayaa waxa dunida islaamka maanta ay tahay maalin aad ugu weyn culimada ahlus sunna wal jamaa'a ee ku nool ismaamulka wajeer ayaa waxa ay maanta qabteen munaasabad lagu weyneynayo مالين كدلشد نبيغينا نحريسي نبدقل يدو شي ساعاتي اللهم صلي وسلم على حبيبي محمد عليه السلام وحاي علوم داني او قباريال تربادان كو سعودة سعودة الكو سومرين قيبها كلا قدسان مقالة دا ايغونا سيدو كلا برحادة قرحي لاي سوغي مادي سيدو كلا نويكاها اللايين ان مالين تاني اللوينيو maanta waa maalin weyn muslimiinta meel kasta ay joogaan farax u ah lagu faraxsan yahay caalamka meel kasto nicmada ilaahay uu nasiiyay oo nabigeena muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah waxaan u mahadcelinaynaa allah subhanahu wa ta'ala nasoo waafajiyay nicmadan iyo khayrkan iyo ijtimaacan diiniga ah oo looga hadlahay rasuulka dhalashadiisa sallallahu calayhi wasallam oo looga hadlahay khayrka in laysku booriyo xumadana in layskiiga diga looga hadlahayo maanta waxaa weeye nabigeena waa nabi maxamed waa weyn yahay ilaahay agtiisa waa ka weyn yahay jalla jalaaluhu wa tacaala fii culaa laakiin weynayntiisii oo la soo baxnay weeyaan iyo nicmada ilaahay uu nasiiyo ummadda nabi maxamed naga dhigay sallallahu calayhi wasallam aan muujino maanta waa mawsim aad u weyni badan waa dhalashadii nabigeena maxamed sallallahu calayhi wasallam waa dhalashadii nabigeena maxamed sallallahu calayhi wasallam wanaag waaye inteenaan ajir baan helaynaa inaan ku dambaabayna maaha nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu daneeyey waan danaynay nebigu wuxuu sheegay wixii wanaaga haddii islaamka lagu sameeyo in ajir laga helayo dadkaas soo raaco dhanna ajiray ka helayaan marka mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu mawsimka weynaa oo rasuulkeena muxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku maamuusaynay wixii axaadiis iyo aayada loo soo qaadayna aad maqlayseen maadaama ilaahay uu soo dhaweeyey sidaa loo soo dhaweeyey miyayna mudneen qof adnaa yacni iimaan laho muslim ah inuu rasuulka soo dhaweeyo u dabaal dega walaalayaal arrintaa miyayna mudneen nebi maxamed laga sheekeeya maalinta dhalashadiisa maalinta waxa weeye yacni muslimka dhan ama islaamka dhan ay u soo hoyatay diintanaan sheeganayna dhammaanteed in laga sheekeeyo maxaa mancinaya ikhwatulkiraam waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan ahnay ummadda nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam inay culummada noogu sheekeeyaan nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam munaasabadan ujeedkeeda waa tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam munaasabadan qiimaha badan oo maanta kawntiga wajeer dadka ku nool ay sidaan qiimaha badan usoo baxeen rijaalan wa nisaa'an kibaaran wa sigaaran maqsuudka aan ka leenahay waa tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga ilaah baa weyneeyey ilaah baa yidhi subxaanahu wa tacaalaa wa innaka lacalaa khuluqin cadiim waxaad ku sugan tahay dabeecad iyo akhlaaq aad u weyn badan culimada ahlusunna waljamaaca ayaa dhanka kale bulshada ismaamulka wajeer iyo gobolka waqooyi bari ee dalkani kenya ugu baaqay in ammaanka ay xoojiyaan sidoo kale nabadgelyaha lagu wada noolaado annagoo marka tal ah oo ehel ah oo hal deegaan wada degan inaan maanta isdilno waa wax aan suurtagal lahayn aanna wanaagsanayn marka waxaan leenahay mu'miniinta khaas ahaan dadka reer wajeer ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala nabadgelyada aan ku dadaalna amniga aan ku dadaalna kelimada kale aan ku darsanaa waxay tahay madaxda countiga waxaan u gudbinaynaa miidiyaha oon kula dardaarmaynaa in mas-uuliyadda ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala ilaahay ay kaga cabsadaan waxa wanaagsan oo bini'aadamka ay ku noolaadaan nabadgelyada waaye walaaltinimada iyo jiiraanka iyo in la ilaaliyo ayaan isku boorinaynaa dhibkii ilaa ayaan soo marnay haddaan annaga gacmaheenna aanan balaayo la imaano musiibo weyni badanaa imaanayso ilaahay dad iskama dulmiyo oo balaayo kuma rido ilaa ayaga balaayo ay la imaadaan waxaan rabnaa nabadgelyada in lagu dadaalo qof walba meeshuu joogo ilaahay uga cabsado
dadka jiiraankiisa uu ilaaliyo ilaahay subxaana wa taala waxaan ka barineynaa raxmadiisa ilaahay noo furo omkaas oo bini aadanka la isku dilay dadka muslimiinta oo alxamdulilaahi ilaahay daawo u soo dejiyey subxaana wa taala ninka isku dilahay oo ilaahay ka bax subxaana wa taala bii qiyaama alxamdulilaahi lagu soo horjoojini ninka antidiisa ku bixinahay ow adigana bii qiyaama lagu soo horjoojini ilaahay aan ka baqna subxaana wa taala dad muslimiinana aanu si kastaba ha noqotee qaybo badan oo caalamka ka mid ah ayaa maanta laga xusayaa maalinta uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee loo yaqaano maalinta mawlidka. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Ismaamulka Wajeer.